ايضاً لو دنيا جمال حلك دور ديس ولالك بارستي سامي انا انا ولالك انا جيفي يجي سامي او بار ان كل بار ان سلا بار هاوف ملفسن كرسي كل انا صاد واخو تري ما قان هاوف ملفسن كرسي سندرا ولا ميد تلي كو خيغنك تلي اغا وي وا نيك كو سو سارو كو سو ديساي ما انت لا هيركا جوجتو كو غارسيه بار ديديش nabad sugida ciidamada kuwa gaadiidka ku qoran iyo kuwa kale ciday rabaan han noqdo military iyo police arintan saf ballaar laga galo hal baar tuhuma badan ba jiro isdiidan assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa salaamatiin meel walba aad joogtaan iyo si walba aad ii daawanaysaan ama aad ii daawan doontaan waa birta calanka oo idin la waqtigay waayuha idin wacnaado ruuhaantii aad iyo aad ayaa looga xumahay in cambaha tiimanba mar uu isku soo sawiro ayadoo wax ka yar 15 bari اما ان كير لباتن بري ولالكين موتن يهي ولينا ان عد اما قف لو قبن اما لو هين با وحان اسلاهين ان نغ ري غدا دل اي ديبد با هدي او دنتي ولالهن تليا بكال كوكه اي ديغي سو هدر ما نكون دونو عد ولبا او كلو لهيد اما فودايساي ايان بارد كو سمين دونا اما لا بارد دونا ايان لهين ماركا ارينتا ايدا هين هدا ميد سورا غلا اما دحايسو اوما اكو waxaa jira niman siyaasad badoonayay waxaa jira siyaasada isdiidan ambaan wad arkaysan tiinba mar inuu isku soo sawiraayo tan ayada aan anagu reegada hadaan ama shacabka Jubaland hadaan ma aanan filayna waxaan lahayn taliyaha ugu sareeya gobolka Gado oo ciidamadiisu dhamaan degmooyinka ay wada joogaan wuxuu heli doonaa cadaalad oo dad baa loo qaban doonaayo arintu meel fiican shir jaraa'id bay ka qaban doonaan ma dhicin halkii maalin oo la hadlay oo qabriga la dul joogay oo ay hadleen ma ogiye marka lama hadlin balse cambiiba hardan iyo qulub qalab ee ka jirta waxaan rabnaa ma salaad iyo siyaasadiisa iyo cid uu keenayo taliyaha nabi sugida xaga noodig waxaan rabnaa baaris dhaba oo qoto dheer in lagu sameeyo dilkii allah u naxariistay taliya bakaal kooke sidoo kale waxaan halkan in kaga soo tabin doonaa dhammaan siyaasiyiintii u dhashay reer Jubaland ama gobolkan u dhashay wixii ay ka yiraahdeen Allah u naxariistay qabriga dushiis wixii ay ka yiraahdeen iyo ballanqaadyadii ay sameeyeen qaarkoodna ay dhayn hudur noqon usbahay dhigiisi hadaba warkii asagaha xaqoo ku dambeeyay bal ila daawada halka meeshaan taagnahay waa askoolkeen Cabdiraxmaan Cabdullaahi bakaal kooke oo saaxiib waarid walaal intoono aha nin aad iyo aad qaalin lagu ahaa bulshada qaali ku ahaa qof kastoo bulshadan ka mid ah isku dayayay inuu qanciyo isku dhaxeeyay bulshada amniga iyo maamulka intaba khaasatan saaxiib dhunala ahaa gaar ahaan aniga saaxiibii warid intaba ee ahaa waxaan islay maanta maartay tiir baan ku soo dumay ilaahayga weena waxidka waxaan ka baryaynaa oo meeshaan u taagan qoraxda ah in jannadiisa firdowso wixii wanaaga uu sameeyay iyo ducada maanta meeshaan u taaganahay ilaa xalay ilaa hadda aan u taaganahay in ilaahay weena waxidka jannada ka ilaahay jannadiisa uu mataqaana ugu bishaareeyo weena taabanaysa arrintan aad inoo taabanaysa laakiin insha allahu tacaala haduu ilaahay raado cadowgi ninkaas dilay goob kastuu joogo si kastuu u dhargay oo mataqaana uu mission ugu dhigay ama dhibaato ugu sameeyey waxaa ilaahay hortiisa bal ilaahay inta waan ku qaadaya insha allahu tacaala haduu ilaahay raado inaana marnaba aana ka hari doono haduu ilaahay raado intaan mas-uuliyadan gacantaan ku hayo qof kasta waa inaa ilaahay raajicoon maanta waxaan galabta waxaan taaganahay waa qabrigii walaalkanaga taliyaha nabad sugida gobolka Gada Mr. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aadan oo loo yaqaan bakaal kooke allah u naxariisto ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo ilaahay ha u naxariisto ilaahay qabriga uga saxo uga dhigo ilaahay dambigiisa ha dhaafo galabta aaskiisa halkaa waxaan joogno xaalay waxaa dhacday goor dambe isagoo howlgal ku jiro in loo dhigay waxyaabaha qarxo oo meerada ah halkaasna uu ku geeriyooday haddii uu ku shahiiday annaga waxaan leenahay waa shahiid weeye gacan ka xaq daran baa dishay gacan ka xaq daran ayaa dishay ilaahayna uu soo qabanayaa insha allahu tacaala waxaa weeye haldoorka ummadda soomaaliyeed haldoorka Jubaland waxaa weeye saaran loo xulan hayaa saana maanulba loo dhibaateyn hayaa
سانا لول لين هيا مركا ما هاينا فيرسنو شعب كقبل كجدو وانا يقاضان ويتلابع عد وددك امان كود الوصو هايو معاجر قف كستو وعقران هايو هدي ماان والبلغات ديلو يونين غركاقة هدي ماان انك دب واحد نغون يساميل إبرة هارنكا ساقا وحان رمنا شعب كقبل كجدو إري كبرا روغات وهو استاقات مر لباد يمر سدحاد وحان لنا إنا لله وإنا إليه راجعون إنجدو عمر ريتشو بالعردي تاعي قبل كوغوما وهي ارتمانت مع المقدينوت waxay noogu taadarkaysan waxaan agab ah oo maanta gobolka ugu xoog badan oo keenay mid madhay kala dowlad baabees wax waa asaga abaabiyay oo gacantiis ku keenay iyo wax uu dadka keenay iyo qaab uu keenay maanta waxa weeye allah uu naxariistay maanta meel la yaqaano buu gobolka uga tago taariikh leh waxaan filayaa soomaaliyo maanin walba waxa ku dhimanayo halyey awalan waxaan leeyahay reegado qof dambe ayaan dhalanaya ma leh waxaan maanta bakaal dilay ama kuwa la mid ah dilayo waa dadkan meesha la gelinayo baabuurka ama meelada loo gelinayo dad la'aan maaha dad baa geliyey dad baa markuu soo baxay arkayey dad baa taagan baabuur amin soo baxay meel walba dad baa u taagan dadkana maalin leen kama dambaysiinaya hal maalin wallahi inaan dhimanayn maalinta lain qori kahor war ilaahay awood buun siiyey oo maalin halyeygiinaa la dilayaa cimaamadna waxay kuma taraysa ganacsina waxay kuma tarayo taariikh xumaa in ku dhicin in maalin walba annaga saan u tuuran markuu baabuur soo baxaba wiil hadduu gelin isagoo gelinaya u dhigi ka carka ama hala hadlina had isagaa tegaya wuuna ogya mana sheegi karo cuqubada horta allana haysa ilaahay naga saaraan leena midda kooba ilaahay baa naga jeclaaday waxaan uga tacsiinayaa ummadda soomaaliyeed oo dhan waxaan uga tacsiinayaa ciidamada qalabka sida waxaan uga tacsiinayaa hay-adda nisa waxaan uga tacsiinayaa si gaar ah eheladii iyo waalidkii iyo ilmihii uu ka tegey waan uga tacsiinayaa simar iyo iimaan allaha naga siiyo xanuunkaas maanta waa nagu wada dhacay laakiin maanta waxaa ah ballan noo ah in aan nimankii sidaa yeelay aan ka aargudsanno la dagaallo arxanlaawayaashaas in aannu iska qabanno oon ku shihiidno isagana maanta waxa weeye aad buu u nasiib badan yahay waa shahiid waa shahiiday gacan ka xaq daran baa dishay oo khawaariij ah waa shahiiday ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo annaguna insha allah inaan ka daba shahiidno oo aan ka qabanno ummadda soomaaliyeed iyo haldoorka iyo manaa mataqaanaa ay laynhayaan iyo saraakiisheenni inaan u istaagno weeye Ali Cabdullaahi Aadan Bakaal Koke run ahaantii waa geeri xunuun badan halkan waxaan nimid inaan ka qayb galno aaskiisi waxaan rabnaa hadduu ilaahay yiraahdo in aan u tacsiino qoyskiisii qaraabadii iyo asxaabtiisii dhammaan insha allahu tacaala waxaan leenahay kooxaha khawaarijtana waa loo ari doonaa Bakaal Koke kuwa badan oo hadda loon insha allah way dhiman doonaan oo maaragtay khawaarij way dili doonaan laakiin kama harayna uma sii fadhin doona hadduu ilaahay yiraahdo waxaan rabaa in halkan baa oo qadeer bulshada gobolka Gedo gaar ahaan ciidamada qalabka sida iyo dadka jecel in khawaarijta lala dagaalamo in loo midoobo la dagaalanka khawaarijta la iska dhiciyo si aysan maalinkaas qof haldoor nooga dilin intaa unbaan dhihi lahaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu horta waxaan rabaa dadkan meesha fadhiyo ama dadkan meesha jooga inaan u sheego Bakaal wuxuu u dhintay amniga iyo nolosha aa haysataan horta taa ogaada amniga iyo nolosha iyo wadajirka iyo soomaalinimada iyo qarannimada soomaaliya doorka uu ka qaadanhayo daraaddeed buu u dhintay waxaan nagala baahan yahay booskiisii inaan buuxinno qof waliba inuu soo diyaar garoobo oo booskiisi uu buuxiyo tacsiidii waa la wada maray qoys iyo qaranba waa loo tacsiyeeyey waxaan rabnaa Bakaal haddii maanta halkaa ooga tagno oonan ciddii dhibkan geysatay oo cidna dhaafaynin ay sii noolaato annaga ayaana wax jiraan ahayn waxaan noogala baahan yahay bulshada reegado inaan sida gobollada qaarkood kuwa khawaarijta ah oo arxanlaawayaalka ah oo aadka u liito aadka u tabardaran oo geedaha hoostooda fafadhiya oo cadceeda maanta keliya annaga aan taagnaan la'nahay maalin walba taagan oo naflicaariga inaan soo qaqabanno inaan intaana xataa gobolka imaan intaan joognay wax badan buu qabtay jannad iyo naxariis allah siiyo dibna firdowsana allah ka waraabiyo waxaan filayaa waxaas iyo waxaasaan samaynaynaa ma oran doonna insha allahu tacaala
لكن جوابه يوم كبح دون تاجيري ذا بكال كوكا دي له يراهو وحان آد يا آد يا آد مر لواد يا مر صد عادي مر أفراد بوجو تعسيني يا بوجو تعسيني يا جيري ذا سن حد انتلي هاي آد النيسا وسارة ذا كلا دوان حوق دلك سوماليات كل جنا سمر يا إيمان الله نجاسيو صلى الله عليه وسلم عير فضوبة لمن قتلهم أو قتلوه وان خوارج تقفك إدلان يقفك ذي اللوض وأهل الجنة النبي صلى الله عليه وسلم مركز الله الله تعالى ما يورادين أي أو إنه إدلان ربا أي من إورادين يعني إدلان إحرام بإدلان مركز الله حالنا وأهل الجنة أسرع هل دي بقى حالنا هاي سمر إيمان إله كسيو إيمان كستوى مقارنة سايل وكم يتكاه وأنا وان كم النهاي أيجو حاويان مالك يا ورمان لا بدكم إسراء سيالك يا بنت الحيس بان هذه نيني أقول إباش أنا أقول إني هل ما لنا قعنة قادين أو حيا وحين غني سي أول فري أو مقرن سقف كل عدد أول فري نلاقي مك عالي ذا مرك مالك قعنة قادين أيا وحي كل فتان أما الشعب كي ما تذا أما حي كل فتان قف مهم ده تقوها أنت أصلا بين كم إذا هاي تذكر أنت بكم أوكي واتسي أداوين سين برساب حدين تليع إذا حدين مذول بحدين هل كاسو كان الله وحيش يعني إن الله أريدون ولكن الله نحرست تليع بكال لما أنقوا لك جدنا تعسي أيها كذا عذي حد بقى سيدا أي ما أنت قصعد يجيت كعم به الله سواه سهيت عمر بقى وتيم ما راي متى هاي سيدي أن ربني متى هاي سيدي أي وحكو سعد تي متى هاي سيدي أي رجلو أم رجبلان أي ربين متى قفل بقى دوسه gida u dhashay maxay kula ta arinta ka socota meesha walaalkeense dhigiisi hudur ma laga dhiga muwaacid loo qabta muwaacid loo haya muwaacid loo hata hadalayntiisi iska badaayay markii uu dhintay allah uu naxariistay ahameenkii qabriga uu wooyday subaxeed qoryaal isku haya alaale ayaanaale yaanaale xilkiisi baa isku haya arintaasna arin suuragal ah ama nin walba saasal uga tagi doona nin walba oo siyaasi oo gobolka gado u dhashay ama Jubaland u dhashayna meel ba inta lagu dilo oo siyaasad qaldan ay disho iyo laga tagi doona hadda arintan laga dacadaro hadda hal la baaro